وهكذا برامج كان وحول لصعد عقيبتي هوري أن كهاد ليني سدح دوح يا أفريك قربها كوين كرتو يسدح دوح قربها كيري كرتو قيبتا روح قصوا هذا اللي سدح دوح يد قربها كله من كرتو قيبتا روح قصوا قال دون عدو الله يدمو سدح دوح يد قربها تسفو دود وقهي لكرتو أوكي نمبر كواد وحو نقوان يا هافمات أما داوين سكستا أفريكا مركا جوكتيد لعقو هايسو ميركسا كجوك حتى إيشي جوك مركي ماتو داوين تو قربها داوين كاعد كيلي كرتيد تكنولوجيا دا تالا داوة دا تالا كير كيالا مرنبا أمدلي بمكران أدون كنتي سكالي waxa aad u adag waxa aad ka heli karto qurbaha oo daweyn ah ama care ah inaad ka hesho dalalka kale ee nu ka imaanay ama Afrika inaad ka hesho ama Asia aad ayay u adag taarin kaasoo waa qodobka koowaad ee aad ku doorbidi karto qurbaha ama aad ka heli karto qodobka labaad wuxuu noqonayaa cilmiga wax kasto oo aad ka baran kartid Afrika ama Asia waxa mar walba ka tayaysaraysa ama laga aqoonsan yahay ama adduunku ka tixgelin badan yahay cilmiga aad ka baran doontid qurbaha hadaan marka qurbaha joogto inaad cilmi barato shahaadooyin world class ah adduunka laga aqoonsan yahay meel walba ku furi kara albaab kasta iyo dal walba kaaga shaqeyn kara inaad hayso aad ayay u sahlan tahay wayna ka tayo badan tahay wayna ka awood badan yihiin cilmiga meesha yaala cilmiga adduunka kale yaala shahaadada had diplomada meeshan ka qaadata degree aad Afrika ka qaadato kale ayuu u dhigmi karaa marka adduunada kale aad la aado kale so aad duu saalanta inaad cilmi ka barato meeshan qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa aad ka heli karto qurbaha inaad lacag ka hesho qurbaha marka la joogo Afrika markaan joogno shaqo kasta hay nooc kasta ha ahaato level kasta ha gaarsiisnaato mid cilmi iyo mid xoog labadaba hadii aad qurbaha tagto wixii aad qaban jirtay ama wax adigu u dhow ama ka hooseeyay wax ka sabate aad doonto qabo wax dakhliga kaasoo gali kara aad buu uga badan yahay ki Afrika kasoo qaad oo kale haddaad joogto Afrika oo xafiis ka shaqeynaysay ama secretary baad ahayd ama hata manager baad ahayd hadaad cleaners tahay oo clean garayso oo ku dhulka xaaqdo oo joogto qurbaha uu ka dakhli badan yahay ama uu ka mushaar badan yahay ki Afrika iyadoo wali ay laakiin jirto inuu san isku expenses ahayn oo arinta wax dhigashada ay tahay barnaamij kale aan ku fiirin doono iyo bal si wax dhimaa laakiin mar walba xaqiiqa qofku marku Afrika ama dunka kale ka imaanayo inta badan waxay imaadaan iyagu jeebkooda maran yahay waa taas waa xaqiiqa ama jeebkiisa qofka ay ku jirto wax aad u yar probably $100 iyo ka yar inay jeebka ku jirta laga yaabaa maalinkaad soo gelisay qurbaha maalinkaad laabanaysid inkasta joog waxa xaqiiqa intii aad wadatay times 3 times 10 ama ka badan inaad la laabanaysid qof intii uu la soo galay la laabtay ama intii ama la mid ama u dhow la laabtay ma jiro mana dhici karto si kastaa kugu soo gasho qaab kasta uu sameeyo ama shaqo ama shaqeynin waxa cad oo xaqiiqa ah wax kasta oo markaad Afrika ka imaanaysay jeebka kugu jiray wax aan u dhoweyn inaad la laabanayso maalinka aad laabanayso ama Afrika aad aadayso ama u safraysid taasu waa xaqiiqa shaqo kasta oo ka qaban jirtay xaggana hadaad intay maato isku lacag iyo isku dakhli ma noqonaysan qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa marka waa inaad lacag ka heli karto ka badan midii aad Afrika ka heli jirtay saddexaas waxaan umalaynayaa waa saddexda laga heli karo qurbaha ayna saalanta inaad ka hesho ama aad kaga doorato dalalka kale ee Afrika ayo meelaha kale Asia aad bay ugaga fiican yihiin saddexaasba
barnaamijkan kuiga ayaanu qoray wax badan oo research badan kuma samaynay, waxyaabo badan oo aan ka tegay ayaa jiri kara, fadlan hadaad xasuusan tahay waxyaabo kale oo muhiima bal adiguna hoos ugula wadaag. Saan idiin sheegayba anigu waxaan ka hadlay waa opinionkayga iyo indhaindhayntayda iyo xogta aan kasoo ururiyo dadka kale aan la kulmo. Maaha wax rule ah ama meel ku qoran oo khasab ay tahay inaad intaas siday yihiin aad u raacdo ama ula kulanto. Wax badan ayaa iska bedbedeli kara, qof bay sidaa kaga adkaan karaan, qof bay sidaa kaga fududaan karaan, waa qof iyo nasiibkiis. Laakiin waxaan barnaamijka idinku soo duubay waxay tahay waa inaad xasuusnaataan markaad su-aadaysaanba wax kasta oo macquul noqon kara ama aad ka filan karto qurbaha, si maskaxdaada ugu jirto markaad meeshaan su-aadaysaba ayna usii xasuusnaato. Waa ku mahadsantay mar kale daawashada barnaamijkan. Inshaa allah khayr badan baad rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan Allah.